halka haynoo joogto marka ha u biqinina simadana ma garanaysaa ha ka dhiginina dad la jiidan karo dad la khayaamayn karo idinku ku dhiinno ma garanaysaa dhaqanka ilaaliya ixtiraamka dadkan baarlamaaniga ah ee shaqaynaya ilaaliya ku kalsoonaada xasan shiikh wax allaale wuxuu gilgeli karo oo maamulkan ku saabsan ma ay jirto arrintan kale gooja cadde aad ka hadasheen dhowrka jeer oo dhowaa iyo ragga kalaba ay sheegeen waxa weeye arrimahan diyaargarowgan iyo xoogagan quwadahan faraha badan ee kusoo qulqulayay last 2 months gobolka sool hadde maahan gooja cadde keliya laascaanood keliya maahan dadkana waxay go-aan ku gaadheen dhulkooda oo dhan inay gacanta ku dhigaan inkastoo dhulkooda oo dhan gacantooda ugu jiro laakiin for security reason inay ciidamo quweeye oo ilaaliya u sameeyaan oo ay dhulkaa la wada tago aan ka ahayn magaalada ceerigaabo oo la wada degan yahay oo iyadana aad od ogsoontihiin 1993 iyo 95 labadii jeer ee shirarka heshiiskaa lagu kala galay beelo gaara iyo dad gaara ayaa ku heshiiyey in nabad lagu wada deganaado markii la heshiinayey oo ceerigaabo heshiisadu saxeexanayena waxaan hayaa heshiiskii oo qoraal oo caadiya meel wax somalilan la yidhahda kaga qoran tahay ma jirto waxa weeye waa qabaailo heshiiyey oo soomaaliyeed marka magaalada la wada degan yahay saa loo ixtiraamo weliba beelaha isaaq beel ka mid ah waxay had iyo jeer danaysaa nabadgelyada iyo wada deganaashaha deegaanka dadkan kale hartiga qaybtooda naasirow haddaa kaa dhex galo hadda magaalada ceergaabo laba dhinac bay u kala qaybsantay midna calankii waxaa ka taagan soomaaliya kii khaatumo daanta kalena waxaa ka taagan kii snm somaliya weligeedba magaaladu way dadku soomaalida waad garanaysaa si u kala degaan way iska qaabaysnayd weligeed marka waxa weeye markasta oo la dabaal degayo dhinaca lagamaba dabaal degi jirinba waa hadda wax buuq la furay oo ma garanaysaa la isku dayay magaalada in la wada dhex maro la yimaado labada dhinacba maalintii dhowta waa laga kacay dhinaca kale ee somalilanta aaminsan muuse bixi bay diidan yihiin oo way kaceen dhinaca kalena waxay yidhaahdeen dee awalba nooma idin keerin jirin nama idin soo dhexmari jirin maxaa hadda cusubaad noo soo dhex maraysaan marka meeshii qoladii muuse diidanayd lama weerarin qoladii kalaa lasoo weeraray marka haddana iska dhammaato iska deganaatay dadka isimada ceerigaabo iyo dhinac walba waa la wada hadlay wadahadal baa socda marka taa yaanba ku leexane gobolada s c oo dhan ciidamadan iyo awooddan inay qabtaan oo ma garanaysaa ka shaqeeyaan baa loogu talagalay arrintiina ha ka dhiginina in gooja cadde keliya aad ku mashquulsan tihiin waxaana weeye mana laysku daahay oo dhowaan wax badan baa ma garanaysaa isbedelaya iyaguba waa og yihiin in wax isbedelayaan iyagu qudhooda waa u diyaar inay aaminaan oo yaqiinsadaan in isbedel daba deegaanadan ka dhacay oo aysan waxba ka tari karin tan kale waxaa kuusoo hadhay isimada aan ku darayaa isimada s c waxaan idiin sheegayaa maadaama dagaalkii ballaadhay oo ma garanaysaa beesha isaaq oo dhan iyo samaroon iyo cid walba iyo ismaaciil ugu xumar geelle dagaalkii ballaadhay oo waqooyi dad fara badan oo kala jaajaad oo isaaq dhaafsiisan ay dagaalka ku jiraan iyo isaaq u dhisaba maadaama dagaaladii la wada qabiileeyey isimada s c keliya hadda kama go-o masiirka la hadalka muqdisho sheekadu hadda waxay maraysaa isimada harti oo midaysan ayaa hogaanka u haya waxaan meesha ka socda iyadoo weli ma garanaysaa isimada s c sidoodii u dhisan yihiin marka wax qallaale sheekada hadda xasan sheekh waa og yahay way dhaaftay isimada s c maadaama dadka walaalahooda ee isku deegaanka yihiin isku dhaqanka yihiin isku boorderka ay yihiin waad ogtihiin sanaag ilaa iyo ma garanaysaa kilinka shanaad dadka wada degaa ee isku halka qoysa ee dantu ka wada dhaxayso ee lasoo wada weeraray oo dhulkooda lagu wada haysto ayaa taladu ka go-daa oo isimada harti ah oo waxa weeye maanta isimada s c keliya sheekadu kuma koobna hadday bil laba bilood kahor ku koobnayd taana xasan sheikh waa ogyahay waa qiqisku qaris marka idinku ha ka walwelinina wax isku day la yidhaahdo oo ma garanaysaa laysku dayaba ma shaqaynayaan isimaduna hawshoodii bay wataan guddigiis
ماي ناصرو ماشن اسم من اللغوما عن بارين دادكو بس عيدان كهالو فصحو ومبالا داي حبادو هاب دلامتو هالسعو تالا داي لكن واقنا هاي حقتو هسواهينا وكور هاينا هول في عم باسعو تميل في عم بين وحماريان تاسوا كل قرانا لكن دي عنان قودو بس كترتي دادكو نوكلا فكر قاركودو حيربان حبادو ينا سعوتو ina habad la joojin bay rabaan qaar wax leeyihiin bahala dhacma xalo fadhiya gaasoonay socota ma ogtihiin as we speak now ina habad socota every day ina habad socota soo kama warhaysan sifya de taada tow sheega habad way socota magaalada la duqeya gantaalay soo tuuraan waa lagu tuuraa every day way dhaawacmaan way dhintaan inagu waa dhaawacna marka waxa weeye dagaalku way iska socdaa hamoodin ina meesha in la jiifjiifo la joogjoogo waxa weeye hawsha way socotaa isbeddel weyn baan imaanaya ee dadka inta magaranaysa hadlaysay qaybina war way haysa qaybina waxa weeye waa iska warka guduun ba haysa marka waxaan idin sheegaya ku kalsoonaada ismadiina mid SSC mid magaranaysa hartiba ee gudiga SSC na waa maamul shaqeynaya waxaan idin la wadaagayaa dhowr cisho soo socdana gudiga 54-tanka ahaa ayaa hoggaanka la wareegaya oo u badan gudiga 33-ka hadda shaqeysa waxay yeelan doonaan gudoomiye hoggaan weyn oo gobolada hoggaamiya waxay yeelan doonaan ku xigeen waxay yeelan doonaan agaasimayaal shaqeeya oo sidii wasaarado oo kale u shaqeeya waxay gobolka goboladu yeelan doonaan gudoomiye xaaladda degdegga ah iyo dib u soo celinta dadkii qaxay iyo maatadii la laayay si loo soo celin lahaa waxyaalo fara badan baa socda marka sida daraadeed agaasimayaasha iyo hawlaha marka maamulka sidaas u shaqeeyo wuxuu maamul buuxa looga gudbi doonaa iyo hadalladooda iyo qaabeyntooda marka ay wada hadalku u gudbo gobolka Sanaag waad ogsoon tihiin beesha ugu dhul ballaaran degmooyinkana 3 qolo marka 5 gobol Sanaag la yiraahdo waa beesha Warsingaliyo harti ah iyaduna waxa weeye qaabeyntii niyow waxa maqlaya Nasir hadda taas wax ka weydiiyo oo waran rasmi ahayn laakiin gudiga 54-tanka ee la magacaabayo la wareegaya dhammaan siyaasadda deegaamadaas iyo talada deegaamadaas garaadaduna gun fadhi u noqolayaan inay ka mid yihiin beelaha Sanaag dega iyo Sool Soomaa u badan maya gudiga haddan kuwan kama mid aha kuwana waxa weeye waa gudida magaranaysa SSC khatumo waxa weeye gobolka Sanaag majority bisuuli waa ka maqan yahay qaybna shirka kama ahayn oo meeshu waxay xaaladu waxay ka abuurmatay magaranaysa deegaanka gobolka Sool marka sababta loogu bixiyay SSC waa SSC khatumo iyo khatumada hore dhismatay oo magaranaysa ku kooban waa signal loo dirayo reer Sanaag marka waxa weeye waa ogsoon tihiin professor Dr. Geldon iyo rag magaranaysa qurba jooga qoyahana iyo wax garad kale dhulka jooga oo gobolka Sanaag ayaa wadankii jooga hawlay ka wadaan gudiyey magacaabayaan gudiyada gobolka Sanaag beesha maturityga gobolada gobolka degta ee Warsingeli waxay wadaan waxa weeye gudiyadii iyo u diyaar garowgii ahaa inay ka jawaabaan waxa ay rabaan maadaama ay gobolka Sanaag ku dhisan gobolka la sheeganayo ay yihiin waxa weeye waxa ay rabaan waad garan kartaan waxaanu rabnay inay rabaan waana waxa aakhirka loo sameeyo maamulka guud ee SSC ay yeelan doonto oo ah 7 degmo iyo degmo la wada leeyahay oo dadka ka dhaxaysa oo ciiri gaabe la yiraahdo waa 8 degmo Soomaa dhul ahaan iyo degmo ahaanba way ka ballaaran yihiin gobolada gobolka Galmudug gobolka Hirshabeelle marka degmooyinka dhinac walba laga tiriyo marka waxa weeye taas waa faceska dambe laakiin hadda facekan hawsha ugu weyn waa SSC khatumo gudiga 54-tan SSC khatumo uun bay hadda ku kooban yihiin khayr iyo guul baan idin rajaynaya waxaan laakiin u sheegayaa dadka SSC khatumo uga bartay in magaranaysa meesha khilaaf iyo huha iyo kala shaki hawshaas way dhaaftay way dhaqaaqday anigu oran ma ama waxa ku soo gabagabeysa un cabsi ma jirto waa sawir waa maasanta ku dhigray isaan waa maasanta Nasiro gashaan u soo dhow insha Allah was ka xidana
قاشان ما سنتها يا ما سنتها ورالكي أدبا كو سلامة قاس يدامان خيارتك لو مدش شوكت مر هلا يد مركان سواق بصدي هذا موضوع عن ربنا كهلا يساقين حد ماشي مياله لكن كليه وحان قدر سن لها مركز تا حلقين كيف صعب ما سياسات كم عرمين ها مرنا با ما قرنا يسا حلقين نيوسن سياسات كم عرمين سياسات كليه حلقين كو كليه من نقض كرو من نقض حبد اللي خذي بس يوم تغنى دقالك ولا قالوا لكن دقالك استراتيجية بو باهي هاي صاحب صاحبه باهي هاي دقالو باهي هاي وحو باهي هاي إن عد أفهيانا أولي هاي وما قرنا يسا تقالا دي أدونك قف أنا دولد هالنقطة أما نظام هالنقشة عدي دقال وعد وحد شائن لحلو فغارياش عالمك وين عن لغو شاب بضينين حد السيسي دقال كيدي وحلو شاب بديكو واجي دقال مكو باي ودو جين السومال لهم حي ترميش على شباب أخد دقال باي وحي عدية نشان على شباب توقن dad ka duun kuna cadeeyay Soomaalidu cadeeyay iyaguna ay cadeeyeen hadii aysan haysan marka afhayeenadaas gacanta fudud oo afii aadin bale oo sheega wax kasta meesha ka jira hada waa lagu shaabadeen waa lagu level gareyn laha in meesha al shaab ka dagaalamayo marka cid kasta way cadeeysay dunidii oo dhan waa cadeeysay Soomaali way cadeeysay afrikaanku waa cadeeyeen annaguna dee waxa waaye halganka waxa waaye haddii uu maaragtay dadka soomaaliyeed mucdamkoodu way ogyihiin majoritigooduba in meesha tan waxa waaye ay yihiin dad deegaan oo meesha degan oo nidaam aysan doonin lagu khasbaayo taasina waxay keentay in dadka inta badan ay u cabiraan ama ay garabkooda noqdaan sababtoo ah dee ciddii la dulminahayo in la dhaho dulmigu raalli lagama ahan ilaahina raalli kama ahan annaguna raalli ka noqon mayno waa lagu khasban yahay maxaa dhihi jirayto garaadada iyo guddiga 33-da iyo shaqo badan baa meesha ka socota garaadadu waxay isku dayaan markasta inaysan maaragtay intii laga maarami karo ama laga hortegi karo in weeldhinto inay ka hortagaan arrintaasuna mid qarsoon ma ahan waa mid ayagu qaarkood xataa cadeeyeen oo sheegeen oo siyaasadooday ka mid tahay maxaa yeelay waxyaalo badan baa la kala maartay la kala maaraynaya oo xataa dadka deegaanka ayay jiraan qaar ayagu aan maaragtay dagaalka xataa ma garanaysaa aan si habsami leh isula wada gelinino aysan inay hal qayb noqdeen marka ayagu sidee saddexdooda laftirkooda faraaruq u imaanin ama beelahooda aysan xisu gaarsiinin waxay ku khasban yihiin inay maaragtay wax badan waxaana gartaan waxaana maaragtay ay gudaan marka arrintaasu waa sidaas marka yaan siyaasadda marnabaysa ka marnaanin in lala hadlo dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo iyo waxa wey cid kasta oo siyaasad laga raadin karo ama maaragtay halgankan ama afa noqote maadina noqote Ismaaciil Cumar Geelle saameyntu ku yaalan karo mid ka badan ay ku yaalto Soomaaliya ay ku yaalato waa lagu khasban yahay Ismaaciil Cumar Geelle waa clear waa caddaan dagaalkeenu inuu kula jiray SSC isagoo aysan ahayn arrintu dee laba arrimo laba qaabood labadaba mid waa midoo dee Soomaaliya guud ahaanba Ismaaciil Cumar Geelle inay geeska Afrika ku soo laabato awood leh oo waxa weeye maanta waxa weeye asaga ayaa maxaa la dhihi jiray afka dowladda Soomaaliya anaa dowladan anaa dhisay Soomaaliya dowladku meel gaarana u dhisay nidaamkan 4.5 kana hagaajiyay halkan baa lagu doortay waxa la fagaarayaasha caalamka wuxuu la joogo welina waxa weeye ciidamadaydi wax ka dagaalamayo anaa jooga involve siyaasad badan iyo wuxuu ku leeyahay involve buu ku leeyahay marka marar badan fagaarayaasha caalamka waxa weeye waxa loo tixgeliyaa waxana waa laga weydiiyaa marka dee in mar raba Soomaaliya gacantisa ka baxdo Soomaaliya jugjug meesheeda joogina iska ahaatu raba taas waa mid oo midaas qaabkaas waa meesha sababta uu la dagaalamayo deegaankan midna waa mid kale oo waxa weeye markasta siyaasadan gobolka
ama geeska afrika waxa jira wadamo uu ka mid yahay ismaaciil cumar geelle oon doonahayn waxa weeye in ay helaan wadamo la challenge gareeya oo dekedahooda iyo ayraboradooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo ganacsigooda iyo ay soomaalidu maaragtay ku nagaato oo joogto oo waxa weeye ay meeshaas waxay hanti leeyihiin gashato oo beddelkii muqdisho iyo xamar iyo soomaaliya deegaanada ay maaragtay waxa weeye hagaagi lahaayeen oo dhismi lahaayeen oo ganacsatooda kusoo laqon lahayd oo waxa weeye waxay doonayaan fiisihii xamar u qaadan lahaa iyo waxa weeye gaashaan oo doorashadii turkigan xog ka raadi lahaaye inoo soo gabagabay insha allah waa iska xiri lahay dhinkii arduqaa waxaa la yidhi waa lagu soo dhawaaday. Ha, doorashadu waxa weeye waa soo dhammaatay, way soo idlaatay, waana la tirinayaa codadka hordhacaana. Waxa weeye waxaa horreeya Erdogan, madaxweynaha caalamka islaamku aadka u jecel yahay, soomaalidana ku qaaliga ah madaxweynahaasi. Waxa weeye insha allah inuu isagu soo baxana aad iyo aad waa 99% uu dhowdahay, saas waaye. Marka waa maasanta walaal, insha allah. Hay, asalaamu calaykum. Aad baan salaamay, waxaan fursadan uga faa'iideysanayaa asxaab badan oo qaali igu ah, jamaahiirta badan halkan iga muuqata, magacyadoon la soo koobi karin. Aad baa idin wasalaamay dhammaantiin, adigana si gaar ah ku salaam saaxiib. Gaaso runtii waa ku salaamayaa. Spacedan oo kale in la qabto waa guri weeye, guud ahaantiinba waa idin salaamayaa. Laakiin mid baan idinku darayaa, fadlan arrimaha ciidamada, haddii qof uu ka warhayo waxba ciidamada iyo arrimahan sirta ah, spacyada inooga ilaaliya haddii lahaydmo qolyihiin.